مالمي وجود بيسي سومالي لان يا وحا لغا دريما يي ديار غرو عيدان وحوغن يدو اول اركا يي قوتوين كولان ياه يا ساند عيدان او ران تاسي او مرايسا ودوين كواوين ونسي جيدا قلبيت كا قبل كا صول يا قيبا كميدا قبل كا توقدير اسبدل كا اي سومالي لان سمايساي لحدي بلودي وجود بيسي ايا وحا كوصو بيغ ماي بربور كا هو انتا مقالة اللاس عان وضوها تنبيرت اللوتو مناي muddo 6 bilood ku siman oo ay ku naaloonayeen maxaabiis ay ka qabteen ciidanka militaryga ah ee Soomaaliland iyo luminta fariisimadii duuleedka magaalada Laascaano ayaa uga dhignayd libin weyn oo lama filaan ah taasi oo aanay marna ku riyoon muddadii sanadka ahayd ee ay iska horimaadiyadu ka socdeen halkan hadaba warbixinteenan waxa aynu daboolka kaga rogeynaa saddex sababood oo ku socon waayay maamulkii magaalada Laascaano oo keenayna inay burburaan ciidamadii halkaas ku sugnay tobankii sanadood ee ugu dambeeyay beelaha dega taleex iyo laascaanood ayaa waxa ay ku taameeyeen inay noqdaan maamulka madaxbanaan Soomaaliland waxana ay sameeyeen magacyo badan iyo jabhado kala duwan kuwaasi oo dhamaantood fashil ku dambeeyay iyo inay Soomaaliland wada hadal la galaan koona waxa ka ahayd jabhadii uu aasaasay Saleeban xaglo toosiye taasi oo SSC looran jiray magacaasi ayaa u gaabsanaa Sool Sanaag iyo Cayn kuwaasi oo aanay deegaan majority ka ahayn beelaha kan hadii aad doonayso dhul aan lahayn inaad maamul u sameysana caqabado badan ayaa ka hor imanaya oo ma soconayo hadafkaagu waana arqalada koobaad ee laf dhun gashay ku noqotay xulufada bariga Sool ee ila iyo haatan xamigoodu u rumoobi leeyahay Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif Galeel ayaa isaguna waxa uu sameeyay khaatumo iyadoo ay ahayd muddo badan jabhad geed hoosti laga maamulo oo dibadda meerta ugu dambeyntiisa ay heshiis siyaasi ah wada galeen xukuumadii madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Shiilaanyo inkastoo Soomaaliland lagu dhaliilo heshiiskaasi inay dhayalsatay oo aanay fulinin hase yeeshee Cali Khaliif Galeed ayaa isagoo tabliiq siyaasi ah iyo isu soo dhaweyn dadka reer Soomaaliland ka dhex wada geeriyooday deegaamada tan oo aanay majority ka ahayn hase yeeshee wax ka degaan ayaana noqday caqabad weyn oo maamul gaar ah ay u noqon leeyihiin lambar laba Laascaanood iyo Taleex ayaan lahayn wax soo saar u gaar ah sida oo kaleena ka aradan adeegyada aasaasiga ah ee uu u baahan yahay maamul madax banaan marka la sameynayo sida masooyinka badda sii kulaalaya madaarada ay diyaaraduhu ka haadaan iyo wadooyinka kuwaasi oo loo yaqaan kaabayaasha dhaqaalaha inkastoo ay horumar badan Soomaaliland u horseeday muddadii 15 sano ahayd ee ay gacanta ku haysay Laascaano waxa burburisay jabhada haatan muddada sanadka ah ay ku dirireen ciidamada militaryga ah ee Soomaaliland kuwaasi oo deegaamadani ku ciliyay halkii ay Soomaaliland maraysay 1919kii waxana ay u horseedeen khasaare xoogan iyo hoos u dhac wax soo saar la'aanta ayaa ah sabab kale oo hortaagan inay deegaamada tani hadafkooda gaaraan kuwaasi oo ay haatan u banaan tahay tala kale inay uga wareegaan maadaama uu fikradani shaqayn weyday caqabada saddexaad ee hortaagan ayaa ah siyaasiyiin iyo madax dhaqameed kale hadaf ah oo mid waliba uu aragti gaar leeyahay sida oo kalena doonayo dan gaar ah oo uu isagu arkayo inuu gaaro sanadkii ay ugu midnimada badnaayeen waxa uu ahaa 2023 sida cilmi baaris warbaahinta xuquuqal sameysay ay sheegayso boqolkii sanadood ee ugu dambeeyay balse waxa ay ku midoobeen khasaare iyo dib u noqosho taasi oo ay haatan arkayaan natiijadeeda siyaasiyiinta qaarkood ayaa maamul goboleedka Puntland u hanqaltaagaya ama si haatan xilal ka haya halka ay qaar kalena Soomaaliland u hanqaltaagayaan ama xilal ka hayaan qayb kalena waxa ay ku sugan tahay Soomaaliya xarunteeda Muqdisho ama ku sii socota kuwaasi oo keenaya isqardhaaf xoogan iyo in aan lagu heshiinin hadaf midaysan waana sabab kale oo fududaysay guuldarrooyinka isdaba jooga ah iyo inaanu hamigoodu marnaba rogoobin siyaasiyiinta Muqdisho ayaa u arka deegaankan inuu ka tirsan yahay Soomaaliland inkastoo ay taakulooyin kala duwan soo gaarsiiyaan halka garowena ay u haysatay in Laascaanood ay ka tirsan tahay maamul goboleedka Puntland inkastoo ilo wareedyadu haata sheegayaan inuu hoggaamiyaha maamulkaasi ka tanaasulay diyaar garowga ciidan ee Soomaaliland iyo burburka huwanta oo isku beegmayna waxa ay muujinayaan in deegaamadani aanay Soomaaliland ka maarmayn dadkuna aanu kala tegayn si kasta oo laysu qarnaafo.